halkani waa raadiyaha iyo telefishinka City. Waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maamulka degmada Raageec ee oo ka hadlay dadkii maanta lagu laayay gudaha degmadaasi; howlwadeenada gobolka Banaadir oo maanta gaaray xaafad ay cabasho ka ahaayeen dad degan xaafad ka tirsan degmada Howlwadaag; qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo cambaariyay falkii ka dhacay Muqdisho; howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Bakool; culimada Soomaaliyeed oo si weyn u dhaliilay sharciga jinsiga ee ay ka doodistiisu diideen baarlamaanka Soomaaliya; iyo maamulka Jubbaland oo shaaciyay inay garab istaagayaan dadkii ku waxyeeloobay daadad ku dhuftay degmada Baardheere. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay ayaad dhageysan doontaan kuna daawan doontaan warkeenna habeen. Ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan. Marka la isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal dhageystayaal, maamulka degmada Raageec leh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dilal maanta ka dhacay gudaha degmadaasi. Degmada Raageec leh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay shan ruux oo wadaada aha oo ku subcinayay guri ku yaalla gudaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Raageec leh Cumar Cali oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in dilka uu yahay mid ay geysteen mid ka mid ah beelo walaalaha oo ku sugan gudaha degmada Raageec leh, uuna yahay mid daba socda dagaal beeleed horay u dhexmaray labadan maleeshiyeed. hay waa goobta dadka lagu dilay, ma dugsiya ama waa guri? Gudoomiyaha wadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kooxihii dilka geystay goobta isaga baxsadeen balse la ogyahay halka ay joogaan, isaga oo intaasi sii raaciyay in hadda ay ku guda jiraan aaska dadka la dilay. Horay ayuu dagaal u dhexmaray labadan maleeshiyo beeleed ee walaalaha ah, isla markaana wada dega deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlwadeenno ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay cabasho ka ahaayeen dadka ku dhaqan gudaha xaafadaasi. Maxamuud Daacad ayaa warbixintan eegaya. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir Cabdullaah Hawiish iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre ayaa kormeeray xaafadda Xaawataako oo dadka halkaasi degan cabasho ay ka qabaan warta xamar jadiid. Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, ayaa sheegay in dadka ku dhaqan waaxda afraad ee degmada Howlwadaag ay dhibaatooyin badan ku qabaan wartaasi, aynu u soo diri doonaan khubaro ka shaqeeya xalinta arrinkani. Waa aragnay dhibaatada meesha ka jirto, waana u nimid si gaarana waa uga wada hadalnay. Meeshaan waxay ahayd iskuulka Xamar Jadiid, meel war loogu talagalayna maahayn, qaab ahaan iyo muuqaal ahaan sidee tahay ficil ahaanna waa u aragnay. Dhibaatooyinka sidaan oo kale way jiraan, wayna badan yihiin. Sidoo kale haddayna waa idin sheegay Boondheera dhibaato sidaan oo kale ka dhacday, cidihii biyihii way isku soo riixayeen, sidoo kale ganacsatadii laamigii la dhisayay. Waxyaabaha aan sameynay oo aan soo kordhinaa waxay ka mid ahayd in wartaas la xalliyo marka koowaad, wartana waa la xalliyey, sewage system loo sameeyey, waxaana lagu riday godka jilicu, halkaasoo wuxuu ka sii aadi doonaa badda haddii Ilaah raali ka noqdo. Halkan maanta waxaan u nimid waxa waaye dhibaatada ay isku hayaan ganacsatada iyo dadka deegaanka,
in maaragtay aan soo aragno annaga marka priority koowaad waxa way dadka deegaanka waa waana aragnaa dadka ducafada ah maskiinta ah ee aan hadli karin ee aan doodi karin ee TV inta soo istaaga dhibaatadan aan haysta aan dhig karnaan unta u nimaano dhibaatada heesata aragno maamul ahaan sida aan uga gargaari karinaan uga gargaarna insha Allah awoodeena maamul ee midena dowlad ma aha mid leedan ku dulminaa insha Allah waa mid leedan ku garabsiinaa waxa la rabaa marka mid aan idinku garabsiineyna sidoo kale cidaha masaakiinta oo idinku dhagan wax badan aan ka hadalnay oo aan maaragtay ka jeedinay in cidaha dariska oo kale in qof waliba waxa laga yaabaa karikadan aad heli kartid adiga maanta inta kuu taalo cidda kugu dhagan ma heli karto tusaale ahaan laamiga meeshan ka soo galna waa dalcad meeshii biyihii aan ugu tagnana waa dalcad roobka hadda da'o gurigan wuxuu ka hori doonaa biyo biya gurigan oo ka hor intoo geynaa marka halkaana u jeediinay taala marka macnaheedu waxa tusaaleedii in xaggan waa nadiif wartan agteed waa nadiif meeshan dhaxana waa dhibaato marka waxa la rabaa qof walba waxa la rabaa marka hadii shaqada inta ay ka socotana meesha gadaale waxay ka naqon doontaa cilad kale ka naqon doontaa laazim in cilad ay keenay marka roob da'o markasta cida waxay ogaanay inay dhibaato haysata ayada marka waxa la rabaa inay isku gargaartaan annagana insha Allah awoodeena iyo karankeena waa idin kugu dadaali doonaa haddii Ilaahay yiraahdo ganacsatadana xal waa ka keenin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo in ganacsatadu ay ku qanacsanaadaan biyaha inay inta soo maraan hooyo masaakiinana ay dhax fadhiiso annaga uma dul qaadanayna haddii Ilaahay yiraahdo ganacsatadana in hantidooda iyo ganacsigooda baabaan uma dul qaadanayna insha Allah labadaasba xal u dhaxeeya insha Allah keenin doonaa waxaan soo diri doonaa tiim iga socda haddii Ilaahay yiraahdo agaasimaha guud ee howlaha guud jo injineero geometro go'aanka qaato caqabada meeshan ka jirto xalkeedana keen insha Allah si ay u kala badbaadaan dadka deegaanka iyo ganacsatada haddii Ilaahay raali ka noqdo marka booqashadeena iyo imaatankeena iyo u kuurgalkeena shaqo midaas uu ahaa waxnaheena ahayd cabasho idinkeen ka timid oo aan anagana aan soo xaqiijinayne maanta waxaan taaganahay suuqa bakaaraha birina waa imaad doonaa maalmaha soo socdana waa imaad doonaa sababtoo ah waa inaan degdeg xal u helnaa roobka soo socda ka badan kii haddana soo gudbay haddana aan taaganahay waa nagu tifaqooyaa marka dhibaato kale uu keenaa waa dareemi karnaa waxaan ku dadaaleynaa insha Allah maalmaha ugu dhow shaqada ugu badan suuqa bakaaraha inaan noqoto haddii Ilaahay raadi maxamuud aad raadiyaha telefishinka city muqdisho qaar ka mid ah ganacsatada gabdhaha ah ee Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen falkii magaalada Muqdisho lagu la kacay gabadhii ardayada ahayd ee Xamdi Maxamed Faarax waxa warbixinta neegaya Cabdi Axmed Haykal qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ee Muqdisho oo cambaareeyay falkii lagu dilay marxuumad Xamdi oo ahayd gabadh dhalinyaro ah ugu horeen qaar ka mid ah gabdhaha kulanka ka soo qayb galay oo hadlay ayaa farriin u diray madaxda dawladda iyagoona dalbaday in cadaalad ay hesho Xamdi Maxamed Faarax oo dadbaadkan lagu qabsaday laguna dilay Muqdisho waxaan rajaynayaa insha Allah inay cadaalad hesho waxaan muxuu ahaayay ku faraxsanahay maadaama ay howlgal ay sameeyeen dawladdi ay muxuu ahaayay ay soo qabteen nimankii falka geystay laguna muxuu ahaayay jiro raadintoodii waxaan rabaa insha Allah biinillaahi kariim waxaan ilaahay ka rajaynayaa in cadaaladda la horkeeno annagoo magaca ehelkeeda ku hadlaayo waa in loo banaan baxaa gabadhaas waa in wacyigelin loo sameeyaa waa in muxaadaraad loo akhriyaa wiilasha qaluubtooda si ay ku soo waxaysato maandooriyahan beledka imaaday gabadhaa la dilay waa la ooyay waa la aamusay waa la iska joogay wax anfaca ma jirto maandooriyaashana la ka qabto waxaa annaga dowladda u sheegaynaa in maandooriyaha ilmahan wada halleeyay oo dabaqyadii ay ka soo tiiro meer jooga dabaq ma soo tuureen ay aan iyo naadiyaad aan maaragtay halkan aan uga tacsiyeynayna reerkii dhalay eheladii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaaladeed iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba canaan baan soo jeedinayaa hooyaanahay hooyo Soomaaliyeed baanahay cadaaladda canaan baan soo jeedinayaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan ilaahay idinka baryayaa inay cadaaladdu kor noqoto haddii cadaalad jirto annaga inaa qeeldhaan sameyno unbaahnin waxaan u baahannahay dhibaatooyinkan in la cirib tiro waxaan lagu cirib tiri karaa wax walba oo keenaya marka hore in laga fogaado waxaan rajaynayaa waalid walbo in caruurtiisu ka warqabo waxaan codsanayaa in xaqa diinta islaamka sida waafaqsan
لو مرسيه شريعة الإسلام كل مرسيه محلي هذا جبدة سيتي فلكي أنتي جستي إن حقوق دي إن ميسك عدالة لصوص عرق إيه عدالة هشو شوحة أنا جبر سومالية لعدنا الحمد كده على ما أنت دان كو إكت أنا نقول كده عسا وحقيقة إيه وحنا لا يهاي إلا إن جبر وذهب نينك دبقة وراو دمن دابي يعيل قدوم ياها أورك جبدة هكنا حصدا حرسية عبد الله سياد أيا دمان والدين تيا بلشة قيبة هذا كل دوان ugu baaqday in laga warqabo gabdhaha iyo wiilasha masiibada hadda socota nolosheena ma soo marin waa in fadhiga laga kaca waa inay hooyooyinka wiilashooda ay la dardaarmaan waalidiinta waa inay wiilashooda ay u sheegaan ay dhahan gabar hadda farxumaysid walaasha adigan la farxumeyna anaga waa cabaareynayna culumadan aan waxan leenahay kaca hooyooyinkan leenahay kaca ganacsatadan waxan leenahay kaca ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta hal iska warhaayo hal is ogaado degmo kasto iyo xaafad kasto iyo guri kasto hal ogaado waxa ku jira guri kasto oo ijaaran waxa lagu hayo hal ogaado Cabdiciis Heykal Radio High Television City magaalada Muqdisho culimada Soomaaliyeed qaar ka tirsan waxay ka hor yimaadeen sharciga jinsiga ee la horgeeyay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana ay ka hor yimaadeen ka doodistiisa waxa warbixinta markaa la eegaya Maxamuud Daad howlgallo ayaa laga sameeyay waddo xiriirisa deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxa ka warbixiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa warbixintan marka la eegaya Cabdiciis Heykal ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen waddada xiriirisa deegaanka lagu magacaabo Qorax Joome iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool taliyaha ururka qotni kowaad ee gudaha sagaalad ee gobolka Bakool deero macalin Cabdi oo ka hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay inuu ahaa mid ay ku soo badbaadinayeen gaadiid in muddo ku sugnaa deegaanka Qorax Joome ee gobolka Bakool mayba hoolkaan boorgaran faynahay baabuurashi abkinley oo meere kara faasnaayti ee meelanka bani ma kuwana imad korri meela raw quraajo baneen jarta meela 10 km alxamdulillaah hidaawada taad ka badagaanin dhigdi ilaahay noo badbaadi meena farbaan dhakan jilaan farbaan dhakan wali oo haa inuu ka guuleysana alhamdulillah iyo on nabadeega baabuurti sheegni walno hadla u sameeyna nabadaano koyn wal daalan hayna man hayaan shaabka mayba in sheegay baabuurtan oo liinsheeni inasa sharaf leh ka fur hadana way rajaynay in shaabku walay dambe shaab aan ma korto ya balangaadan hameen deegni beer deegna insha Allah diray inu waana dhamaadaan diga no horan waan arkay gaadan way waa in shaabku naftiisi barje markaas badbaadina shaabku dhamaan dhamaan ummaga sidigna waxa uu dhamaan ama dhaawacan in shaabki nabad ka noolaan hadii la waayo oo isaga de uu ifno shaabki sabab ma hebe ka goori baabur sheegay dubi ka ku sayna suubi meere ma ku baasay nasiib daro unoona dirisa gam ma diyaar ganay ciidanka xoog dal Soomaaliya meel kasta roogo in nafti um horan shaabki Soomaaliyeed oo sharaf leh shaqaya oo isaga de uu way diyaarna bi waran wada biyoor irtaana ku wadana iyo way diyaarna baata irtaano kubadana iyo mooydiyo hayno naftayn in barkan iska darahayn waraanu andaarani ya gaabkaasa hadan in teegna insha Allah ilaahay diid markasta hadalay ama shaabkan sabab dhabta ah inuu shaab dhaahan ugu aan kanay geedeedan waasi Cabdiciis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiciis Heykal Radio High Television City magaalada Muqdisho maamulka Jubaland waxa uu shaaciyay inay garab istaagayaan dadka dhibaato ay ka gaartay dadkii ku dhuftey gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa warbixintan eegaya Abuukar Cali Maxamuud Abuukar Yare Saaciid Abshir isuduwaha wasaaradda beeraha Jubaland ee degmada Baardheere ayaa shaaciyay in beero badan ay ku waxyeeloobeen dadkii ku dhuftey deegaanka ka tirsan maamulka Jubaland waxa uu sheegay gudoomiyaha in beeraleyda deegaanka bandar ee hoos tagta degmada Baardheere ay ka soo kabanayaan saameynta fatahaduhu ay u geysteen ayna garab istaagayaan beeraleyda saameynta xoogan ay gaartay muxuu ahaa waxaana loo baahan yahay in hadii asaga kaliya Soomaaliya dhan hadii maal gashato waxaan dhihi lahaa wax dhaqaale kale u baahan tahay malahan laakiin hadda beeraha la abuuro hadda aagan Baardheere een beeraha hadda anaga hoos imaada waa 2400 oo beerad 2400 oo beerad aaga salag leh iyo buur dhuub inta u dhaxaysa ku yaalan waxaa la dhigi karaa beeraha la abuuray oo laga faa'iideystay 10% ma dhaba marka beerihii hoos u dhaca waxa keenaya
dadkii beeraha ka shaqeynayay oo hay'ada beenbeena ay lacag beenbeena u qoraan qofkii ka shaqeysan lahaa beerta inuu guri iska joogo uu dhahayo $100 uu soo shaqeysan waa ay soo dhacaysaa mid kale dadku waxay u baahan yihiin dowlad gacan qabata iyo kambaniyo muxuu ahaa maal gashada waddanka sidii waxa looga soo saari lahaa biyahan iska socda biyahaasi u socdaan badda iska galaya wax ka faa'iideysanaya ma laha kheyraadkani waxaan dhihi karaa 110 yaa laga faa'iideystaa 90 kaleeto waa beel daro hadda beerta hadda aan taaganahay waxaa dhinaca kale ka saaran beero kale beertan hadda sidii 100% waa la abuuray mid ka soo horjeeda ma abuurna tan ku dhegan ma abuurna dadkiina waxaa weeye niyad jab waxaa ku riday beerta waxay u baahan tahay shaqaalo shaqaalihii beerta ka shaqeysan lahaa hay'ada magaalada jooga yiri lacag baa idin qorinaa iska jooga qofkii marka meesha uu murqiisa lacag kula soo bixi lahaa waxaa la yiri gurigaaga jooga $100 ba helaysaa 100 doolar asoo fiirinaya waxay dhalisay inuusan shaqeysanin beerihiina uu dibdhac ku imaado marka waxaan dhihi lahaa hay'adaha beeraha ka shaqeeya inay ka shaqeeyaan horumarka dhulka inay maalgeliyaan qofka in lagu siiyo cash forward lagu siiyo beerti in la dhaho beerta ka shaqee lacag baa lagugu siinayaa si asagina uu lacag ku helo dadkii beerta lahaana ee beerti ugu baxdo baahiyaha waxaa loo baahan yahay inay iskaashadaan labada wasaarad in muxuu ahaa hay'adahan ee la xisaabtamaan hay'adaha markii wax loo soo dhiibo 110 ma keenaan 90% ayaka isticmaala deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa sanadkan saameyn weyn ku yeeshay fatahaado ay sameeyeen webiga mara dalka ee Jubaland iyo Shabeelle Abuukar Cali Maxamed Abuukar yare raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar guud ahaan daawadayaal dhageystayaal waa inagayntaas warka habeen ee raadiyaha iyo telefishinka City aniga Cumar Yuusuf ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay daacad intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga isma dhaafno